warbaahinta caalamka ayaa si weyn ugu waxaayo hadal haysa diyaarad ay leedahay dowladda waddanka Turkiga oo shaqsi u dhashay waddankaasi ka soo qaaday gudaha waddanka Sweden kadib markii gabar uu dhalay ay warbaahintaas u soo marisay, gaar ahaan midda ay isticmaalaan dadka bulshada ah ee loo yaqaan social media ay u soo marisay fariin ku socotay madaxda waddankaasi Turkiga. Qisadan ayaa waxa ay ku bilaabatay in gabadha uu dhalay Emrullah Gulskun ay soo dhigtay baraha bulshada iyada oo ka sheekeynaysa xaaladda aabaheed oo uu haleelay cudurka coronaviruska. Waxaana ay sheegtay in aabaheed 13 ilaa 14 maalmood uu la xanuunsan yahay cudurka coronaviruska isla markaana isbitaal la dhigay. Waxa ay sheegtay in 5 maalin ka hor ay wacday dhakhtarka ama isbitaalka isla markaana ay u sheegtay xaaladda aabaheed oo ay uga sheekaysay iyo in xaaladdiisu ay soo xumaanayso. Qoyskan oo ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Malmo, ayaa waxa ay sheegtay gabadhan in isbitaalku ay sheegeen in aysan xilligan waxba u qaban karin oo ay guriga uu iska sii joogo, balse xaaladda aabaha ayay sheegtay inay sii xumaatay mar kale, waxaana ay ku celisay isbitaalka inay wacdo, taasi oo keentay in dhakhtar loo soo diro sida ay sheegtay. Islamarkaana dhakhtarkii marka uu yimid waxa uu wacay ambulans maadaama uu arkay xaaladda ninkani inay tahay mid ka sii daraysa. Leyla waxa ay sheegtay in ambulansti ay qaaday aabaheed balse saacad ka bacdi guriga loo soo diray isagoo aan waxba loo soo qabanin, taasi oo ku aad u sii xanuujisay. Intaasi kadib waxa ay go'aansatay in baraha bulshada ay soo dhigto qisada, waxaana ay ka sheekaysay xaaladdaasi aadka u xanuunka badan, waxaana ay sheegtay in aabaheed uu sidoo kale wadnaha ka xanuunsanayo. Fariintaasi markii ay baraha bulshada soo dhigtay ayaa waxa ay codsatay in aabaheed iyo iyadaba lala soo garab istaago gargaar, waxaana ay dalbatay in dowladdeedu ay soo garab istaagto. Qoyskan oo kasoo jeeda waddanka Turkiga ayaa isla markiiba waxaa fariintaasi kasoo jawaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Turkiga Fahrettin Koca oo sheegay in fariintii uu gabadhaasi ay soo dirtay ay soo gaartay, waxaana wasiirku uu sheegay fariin uu ku soo qoray Twitterkiisa in Leyla fariinteedii ay soo gaartay isla markaana diyaaraddii aabaheed ka soo qaadi lahayd waddanka Sweden ay jidka ku soo jirto, waxaana uu sheegay in dhammaan isbitaalada iyo weliba dhaqaatiirta waddanka Turkiga ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan aabaheed isla markaana caafimaadkiisa ay wax ka qabtaan intii ay awoodaan. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray dhammaan dadka Turkiga ku nool inay aad uga xun yihiin meesha aad ku sugan tihiin oo ah meel waddankiina ka fog, sidoo kalena waxa uu ugu beerqaboojiyay gabadha Leyla ah in dhammaan dadka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan, taasi oo ah mid si aada u farxad gelisay. Saaka subaxnimadii hore ayaa magaalada Malmo, garoonka diyuuradaha ee ku yaala ee waddankaasi Sweden, waxaa 9:00 subaxnimo ka soo qaaday. Subaxnimadii hore ee Saaka ayaa diyaarad nooca ambulance ah oo laga soo diray waddanka Turkiga, waxaa halkaasi ay ka soo qaaday Emrullah Gulskin iyo 3 caruur ahad oo ay ka mid tahay gabadhii Leyla oo fariinta soo dirtay, waxaana ay u mahad celisay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha gudaha Fahrettin Koca oo ay sheegtay in aysan marnaba gargaarka ay u fidiyeen iyo dadaalka ay ku bixinayaan aabaheed aysan ka samri karin. Gabadhan aabaheed oo 47 jir ah ayaa loo duuliyay waddanka Turkiga halkaasi oo isbitaalada ay si weyn ugu diyaar garoobayaan, waxaana diyaaradan laga soo diray waddanka Turkiga hadda ay ka dejisay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga halkaasi oo xaaladiisa caafimaad ugu dabiibayo. Dadka ku nool waddanka Sweden ayay la yaab ku noqotay in shaqsi aan wax xil ah iyo jaga midna aan soo marin ay u soo dirto dowladdiisu diyaarad qaas ah oo nooca ambalaasta halkaana ay ka qaado, waxaana dowladda waddanka Turkiga ay hadda waddaa gurmad ay u fidinaysa dadkeeda ku kala sugan caalamka, kuwaasi oo ay ku doonayso inay gudaha waddankaasi dib ugu soo celiso si xaaladooda caafimaad xilligan adag loola socdo, maadaama la ogsoon yahay in cudurka coronaviruska uu ku sii fidayo waddamo horleh, kuwaasi oo laga yaabo dadkoodu in ay dhibaato kala kulmaan.
xaaladda gabadhan ayaa sidoo kale waxa ay baraha bulshada ka abuurtay kacdoon kale oo hor leh oo dad badan ay hadda muujinayaan in dowladahoodii ay dayaceen dadkooda maadaama dowladda waddanka Turkiga ay si fudud ugu soo gurmatay gabadhaasi.